Jason. Adnanu. iyadoo wareegii afraad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland la gudagalay waxa maanta magaalada Ciri Gaabo ay jamaahirta reer Kulmiye ku soo bandhigeen xuduudooda taageero ay ku leeyihiin gobolka Bari ee Sanaag magaalada Ciri Gaabo oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyay ee saaka ku waabariisatay dhawaaqa heesaha dhaadheer ee uu ku caanbaxay xisbiga Kulmiye iyo astaanta labada nooc ah ee calanka waa xisbiga waqtigan talada dalka hayay ee Kulmiye oo ay ku soo jeedin qaarta ee bulshada reer Ciri Gaabo oo kala hadhin isku soo bax aan caadifad iyo cunfi lahayn oo ay ku muujinayeen awoodda Kulmiye ku leeyahay Ciri Gaabo maanta waxay magaaladu weekayd muuqaalkii ay lahayd bishii Juun ee sanadii 2019kii taasoo la xasuusto wacdarihii taariikhda galay xisbiga Kulmiye oo talada dalka ku hantay uu ka dhigi jiray degmada Ciri Gaabo waxaa laga dheehanayay wajiyada kulmiyahanada reer Sanaag inay diyaar u yihiin in ay doorashadii lixaad ee Soomaaliland ay gasho oo gobolka Sanaag marka la xisbiga Kulmiye ugu awood weynaado halku dhigi reer Sanaag maanta ayaa ahaa waxaanu dooranaynaa hoggaamiye go'aan leh waxaanu doonaynaa hoggaamiye adag waxaanu diyaar u nahay hoggaamiye nagu haga guush kumanaan ka tirsan kulmiyahanada reer Sanaag oo isugu jiray kuwa la kulaafiyoonaya iyo kuwa ku gaashaaman gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaf wareegaya xaafadaha iyo magaalaha Ciri Gaabo waxayna u muuqdeen kuwa xaafad iyo haynhayn isku soo abaabulay ugu dambeyna waxay ku soo biyeeshubteen fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ciri Gaabo sidoo kale waxa maanta magaalada Ciri Gaabo kala soo qayb galay dabaaldegoodii afraad xubna ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaan iyo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayna ka mid ahaayeen wasiirka ruug cadaaga ah ee Sanaag Axmed Haaji Xale Xadam iyo wasiirku xigeenada wasaaradaha gaashaandhiga iyo ganacsiga xildhibaanka ka tirsan aqalka wakiil oo iyagana ay ka mid ahaayeen xildhibaan Ibraahim Jaama Cali Dheere Reyt iyo xildhibaan Saleban Cabdi Cawad Bukhari siyaasiin iyagana reer Sanaag oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dawladda hore Duulista Axmed Nuur Faahiye iyo Liban Maawel Shire afayeenka Kulmiye iyo waliba guddida ololaha doorashooyinka gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye xildhibaan Yuusuf Xasan Faara ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay oo furay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faara waa maalintii afraad aynu soo banaan baxno inaynu muujino gudinta iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysano gobolka Sanaag khaasatan degmada Ciri Gaabo xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada ee maanta reer Ciri Gaabo la dabaaldegaya ayaa iyaguna kumanaan taageerayaasha kulmiyaha kala hadlay beerta xurriyadda ee Ciri Gaabo mujaahidiinta tuban halka qoraxdu jirto waan qabow fiican lahayn waan biyo qabow lacabayn aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka dadaalay oo hawshan qorsheeyey oo wadayna ammaan baan u jirayaa run ahaantii qabadka dowladdu waa muuqdaa xisbiga Kulmiyana wuxuu ka soo saaray madarisadiisii Muuse Biixi Cabdi ayuu kula dardaarmay madaxweynuhu inuu yahay ninka keliya ee wax qaban kara waa yaabay waxaan war dadku badanaa maanta waxaaba la ii sheegay maalintii ay ugu yaraayeen dadku inay maanta tahay taasina waxay caddaynaysaa oo shakiga ka saaraysaa inaan shaki ku jirin inuu guulaysan doono Kulmiye insha allah Kulmiye intuu doorashada ku jirayba afar gobol buu ka u geli jiray waliba gobolka Sanaag doorasho kasta wanka ayaa jirta maantana waxaan ka filaynaa wanka iyo wixii kasii sareeya insha allah xildhibaan Ibraahim Jaama Cali Dheere Reyt xildhibaan Saleban Cabdi Cawad Bukhari siyaasi Axmed Nuur Faahiye iyo xubna ka tirsan kaambeenarada Kulmiye oo iyaguna hadalka isaga daba maray ayaa fagaarihii beerta kala hadlay reer Sanaag waxayna uga mahad celiyeen taageerada mugga iyo miisaanka le reer Sanaag la garab joogeen xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye tan iyo curashadii ama waqtigii la aasaasay xisbiga marka xisbiga Kulmiye toddobadiisii maalmoodba dabaaldegaya gabar maayo xisbiyada qaar baa gabbaday oo markii taageerayaashii hawshii ku soo ururtay mid baa laga hayaa markuu dagaalka markuu galu odhan jiray warankiisa uu baalka gaashaanka qaati odhan jiray qabri la gelin waa markii ugu soo ururi jiray markuu ku soo ururay hawshii ku soo ururtay ayay ku meereysteen mee hof ayaanu qarayna gudoomiye madaxweynaad u tartamaysaa waadna noqonaysaa
shacabiga kuwa ku doortay ee kuu codeeyey iyo kuwaan kuu codayn iyo kuwa aan codaynba madaxweynaad u noqonaysaa waadna u sinaanaysaa hadduu duhursado oo isdaba maro doob u riiriya daangas laashuba waa nin u riiray oo weligii raaci jiray iyo daangasle waa nin weyn ninka weyn horu u soo qabtay axmed maxamed maxamuud siilaanyo isaguna wuxuu inoo tilmaamay ninkaa u riiray doob u riiray waa dabtii inoo kulmiye wuxuu ahaa baarqabo badan baa ku jiray wixii baarqab ku jiray kulmiye ninkaasaa farta lagu fiqo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland way farta ku fiqo ninkaasu waa nin geesi ah waa nin ku dhacle waa nin go-aan qaadasha leh nin miskiinana maaha nin miskiinana maaha hadduu weynaha iyo reer soomaalilandba way ogaadeen saddexda murashax ninka qaban karaa waa la arkay wuuna muuqdaa sumalna bareer kuma jiraa soomaalidu ku maamaa muuse bihi cabdi waa muuqday ha noolaado hana haayo yaaye kulmiya ha noolaado muuse bihi ha soo baxo xusbiga waxaa leeyahay kulmiya ha soo baxo ha noolaado ha barwaaqaysto ha guulaysto waxaad moodaa dadweynaha haddii aanu u waranno in xisbigii kulmiya guulaystay ayaad moodaa sidoo kale waxaa iyagana xusid mudan oo reer cerigaabo maanta la dabaaldegayay kooxda fanaaniinta aheeda yaxbaan oo ka soo kicitamay dhinaca iyo magaalada hargeysa islamarkaasina la wadaagay reer cerigaabo heeso ay ugu tala galeen xisbiga talada wakhtigan dalka iyo kulmiya intaa kadibna taageerayaasha xisbiga kulmiya waxay mar kale socod lug iyo dabaaldeg ay ku marayeen ilaa duhurnimadii qaybaha kala duwan ee magaalada cerigaabo cerigaabo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa soo dhoweynta wafdi la filayo inay magaalada yimaadaan oy horkacayaan guddoomiyaha iyo musharaxa kulmiye muuse biixi iyo wasiirka madaxtooyada soomaaliland maxamuud xaashi cabdi oo la naawinayo inay ololaha kusoo xidhi doonaan maalinimada isniinta magaalada cerigaabo wax ka yar laba toddobaad ayaa ka hadhay doorashadii aqalka madaxtinimada somaaliland oo la finayo 13-ka bisha noofambar inay ka qabsoonto guud ahaanba dalka somaaliland waxaa xusid mudan shan doorasho oo ka dhacay somaaliland in gobolka sanaag ay mar walba ku guulaysan jireen xisbiga talada dalka haya ee kulmiyo shantaa doorashoe dalka ka dhacayna uu kulmiyo ahaa gobolka koowaad ee ugu awoodda badnaan jiray ama codadka ugu badan shantaa doorashoba uu kulmiya ku guulaysan jiray kulmiyahanada reer sanaag ayaa waxay doonayaan inay weli sii haystaan dhooskoodaas guusha islamarkaasna doorashadii lixaad ee xidhiidha ay noqdaan kaalinta koowaad xisbiga talada dalka haya ee kulmiya waa calimahada jibriil iyo cabdiraxmaan maxamuud xidig telefishinka caalamiga ah ee ariel magaalada ceerigaabo xarunta gobolka bari ee sanaag